kulanti waxaan oo wanaagsan daawadeen meel kasto oo dunida dacaladeeda ka joogtaan ku soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Soomaaliland oo idinka imanaya xarunta TV ga ee magaalada Hargeysa qodobada wararka idin ku hayna waxa kamida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Waracade oo kulan ballaaran la yeeshay mas'uuliyiinta iyo halwadanada ka hawlgala saxaafadda Soomaaliland isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Sanaag la shir jiray oo ku qabtay magaalada Ceergaabo waxa uu digniin ugu diray dadka caadeystay xaalufinta deegaanka gudoomiye ku xigeenka gobolka Seelal oo la hadlay saxaafaduna waxa uu ka waramay markab ku sugan xeebaha Seelac iyo uu sheegay in aan wax ruqsad ah ka haysan dawladda Soomaaliland isla markaana ay baaris ku hayaan markabkaasi wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha oo booqasho ku jooga wadanka Saudi Arabia ayaa kulan la yeeshay jaalada reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Riyad intaas daawada ee qaar ka mid ah qodobada wararka idinku hayo haddana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Waracade ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada saxaafadda kala gedisan ee wadanka Soomaaliland isagoo mas-uuliyiinta saxaafadda iyo wasiirku ay ka wada hadlayeen xaaladda guud ahaan ay saxaafaddu ka baahayso wadanka Soomaaliland wararkaas oo dhammaystiran waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cali Bulbul wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waracade waxau maanta kulan uu la yeeshay warbaahinta ka howlgasha gudaha iyo deegaanada Soomaaliland kulankaasoo ka qabsoomay hotel Mansur oo ku yaala magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland kulankaasi waxa ku weerinayay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cusmaan Garaad Soofe iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas kulankaasi badi saxaafadda Soomaaliland goob joog ayay ka ahayd waxaana dood dheer oo socotay muddo 3 saacadood lagu lafaguray qaabka ugu habboon ee warar hufan iyo barnaamijyo hufan loogu gudbin lahaa deegaanada Soomaaliland sidoo kale waxaa lagaga hadlay sidii qabyaaladda iyo qabiilkaba lagu taxadiri lahaa in wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliland ay wixii dhibaato u geysanaya Soomaaliland ay gudbiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliland waxaa dhex maray mid ka mid a doodihii ugu adkaa ee lagu falaqeynayay sida ugu habboon ee wariyaasha iyo xukuumaddu ay u wada shaqeyn karaan gabagabadii kulankaasi markuu dhammaaday ayaa Cali Maxamed Waracade waxa war kooban uu siiyey warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliland waxa uu tilmaamay in is-afgarad ay ku dhammaatay kulankii maanta uu la yeeshay saxaafadda Soomaaliland waxaanu yidhi halkan maanta waxaanu ku kulannay dhammaan warbaahinta ka shaqeysa Soomaaliland haddii ay yihiin telefishinada haddii ay yihiin websaydada haddii ay yihiin joornaalada iyo dhammaan wasiirooyinka lagu fuliyo ama lagu baahiyo wararka runtii waxaan ka jeclaan maanta inaan aad iyo aad uga mahadnaqo ragga iyo dhalinyarada ka socda hay-adaha aan sheegay oo runtii si wanaagsan aqoon isweydaarsi aanu kaga tashanayno sidii Soomaaliland loo bili lahaa ama wanaageeda iyo waxaanu qabsannay caalamka loogu baahin lahaa ummadda reer Soomaaliland halka ay horumar ka maraysana loo baahin lahaa si aynu u iibino qadiyadda Soomaaliland ee dhabta ah ee caalamku maanta inagu majeeranayo waxaanu ka wada hadalay in wax alla wixii khalkhal gelinaya ama xumaan ama nuqdad ku samaynaya horumarka bulshada Soomaaliland ay gaadhay oo ay ka mid tahay qabyaaladda wararka aan runta ahayn kuwa colaadda hurinaya iyo kuwa naxliga isu gelinaya ummadda reer Soomaaliland in dhammaanba laga reebo warbaahinta mas-uuliyadda warbaahineed leh oo runtii qayb weyn kaga jira warbaahinta ay kaga jirto horumarka dalkan iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa waxaan aad uga mahadnaqayaa dhammaan dahweynta warbaahinta sida wanaagsan ee aanu u naaqishnay ee aanu isla garanay inuu dalkan u baahan yahay in dhinac walba la iska istaago ama meel looga soo wada jeesto horumarkiisa iyo wanaagiisa wararka kale daawada aan ka hayno gobolada dalkana waxaa ka mid ah wasiir dowlaha maaliyadda Soomaaliland Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani oo sii wata ololihii ardayda dugsiyada magaalada Burco
inay u midoobaan horumarka isla markaana meel uga soo wada jeestaan dadka xumaa tashiilka ah ee garabsanaya qabyaalada ayaa saaka ku tagay kormeer wacyigelin ah dugsiyada ilaa iska tog dheer iyo kandhaleyd isaguna sidoo kale kormeeray dugsigii caanbaxay ee farsamada gacanta ee magaalada burco kaasi oo dhaindheeyay xaaladda iyo habka iyo hanaanka uu shaqeeyo isaguna warbixin ka dhageystay maamulka iyo macalimiinta farsamada gacanta kormeerkan oo ay ku weelinayeen guddoonka waxbarashada xildhibaan bidhi iyo guud ahaanba dadka daneeya waxbarashada odayna casa oo qabyaalad mooye aan wax kale aqoon oo ku shaqaysta oo uu doonayaama inuu masab dowladda kaga helo ama hunguri uu doonaya inuu lacag ku helo iyo mustaqbalkiina iyo aayihiina iyo walaaltinimadiina baabiinina nin alla ninka idinla yimaada ma waxaynu ugu abaal gudaynaa ragga sidaa u dhintay ee naftooda huray inaan reer hebel iyo waa jiilka soo kacaya ee yaryar aad baabi'isaan wallaahi midaanu aqbalayna inaan ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland way ka go'an tahay wasaaradda way ka go'an tahay gobolka way ka go'an tahay waxa weeye nin walaaba waxaad ogaataa waxaad ogaataa nin walaaba dalkan inaynu wada dhisayno innagoo isku dhan innagoo isku mid ah ayaanu dhisayna doonayno waxaanu u soconnaa oo wasiirku nagu hogaaminayaa in burco ama gobol taariikhdii lahaa uu ku soo noqdo oo burcanimada ay soo noqoto togdheernimada ay soo noqoto waxaanu idiin sheegaynaa in aanu idiin baraarujinno oo aanu rabno in maaragtay ilayska togdheer haddaad tiidna inaad nagala shaqaysaan dugsi anigu waa dugsiyada loo yaqaano baraajijka laakiin innaga dee baraajijin uma adayna xukuumadda arday kasta waa dayeeni iskuul kastana waa keeni macalin kastana waa keeni goobtii waxbarashada waa goob waxbarasho oo xukuumi ah oo aynu ka mas-uulnahay oo aad ka waaniso inuu u sheegto inuu ardaygu yahay ardayga kula fasalka ka kula dugsiga ayaa cid walba kaaxigo ay fulatay gabagabadii wasiiru dowlaha maaliyadda somalilan ayaa la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka togdheer maadaama wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani togdheer ay qayb ka ahayd kala qaybsanaanta ciyaartooda burco wabaxda telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan ee gobolka togdheer cabdisataar cabdilaahi cali iyo cabdisaakfaar cabdilaahi gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi selal ayaa ka hadlay markab kalluumaysi oo ku sugan xeebaha magaalada saylac isaga oo sheegay inaan markabkaasi wax ruqsada aanu ka haysanin xukuumadda somalilan isla markaasna ay maamul ahaan baadhis ku wadaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo sheegayay in markabka halkaasi ku sugan uu ahaa kuwii hore looga mamnuucay inay ka kalluumaystaan badaha waddanka somalilan warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray gobolka selal wariyaha iyaga nooga soo warrama gobolkaasi ayaan la diiriye gudoomiye ku-xigeenka gobolka selal cabdiqaadir aadan yuusuf ayaa ka hadlay maraakiibta kalluumaysiga ee masaarida ee ku sugan xeebta bari ee magaalada saylac kaasuu sheegay inaanay ruqsad ama ogolaansho fasaxa aanay haysan isla markaana ay ku socdaan baaritaan isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi horta markabkan badda soo gala wuxuu ka mid yahay kuwii la joojiyey waddanka laga mamnuucay dadkuna waxay ka qabaan sas siisa marka noo arkaan markabkan ilaa haddana wax sharciya kama hayno waxuu badda kusoo galay iyo sababtu kusoo galayna waxaa laga sugayaa wasaaraddii ku shaqada lahayd ee kalluumaysiga ayaguna waxay sheegaya ilaa maanta inay baaris u socoto oo markab ay baarayaan oo markaa markabkaasi annaga nooma xirimna oo badda annaga noogu jire wuxuu ugu jiraa wasaaradda ku shaqada lahayd ayaduu ka sugaya baarista ayadaa meesha soo gelisay ayaduu baa laga sugaya inay keento sharciyadiisi sharcan uma hano intau sharci keenaya halkaa waa taagnaanaya oo dhaqdhaqaaq masan karo wax shaqaalaa askar ayaa saaran ilaalinaysa oo anigu ogoleyn inuu dhaqdhaqaaq sameeyo inta sharcigii soo dhamaystirmay annagu waxaan ku dhaqmaynaa shuruucda dalka u taala ee kalluumaysiga waxay aan waafaqsanaynaa iyo ma naba qaadamayno wasiirka wasaaradda laga sugayaa sharciyadii markabkan iyo baaritaankiisa iyo xoraxyada laga sugayaa wasiirka iyo wasaaradda kalluumaysiga qaabsan ilaa hadda kama hayno wax sharci ama dokumentiya oo fasax ukaasto waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada saylac ee xarunta gobolka selal oo baaq u diray xukuumadda somalilan iyo wasaaradda kalluumaysiga inay ka joojiso maraakiibtan isla markaana ay sheegeen inay maraakiibtani yihiin kuwii jiraafka ee hore xukuumadda somalilan uga mamnuucday iyagoo dadweynuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay dhaahdeen waxaan ka hadlayaa anigoo caaqil idris faarax suldaan caaqil reer saylac ah maraakiibta xaalufka ah ee reer masar ay keeneen
وحويان إن سيدي دولة دمرك ورندوجي جوشي لو جوجيو إنما ده شبكة هايستا صليقة ما هلان مركي أي مراكب توري جوكتي حبيت كلمة سبحين إيه مكانك كي كبر دعابة وكلا صباحا وقت جيسا طبعا اللي أنا هاي واتكون مهتمين سيدي أروي جوشين إيه مكانه وحبا قدر يا دولة ده هل نجد جوجي مراكب تاس وحن كل واحد ده ونخش شغيسين إني debate had on kasoo kala wiisana subax aan ku raadacnaa baa aan ku raadacnaa kala wan kala soo baxaynay in magasi magasi la keeno maraakiibta baa weyn jeer fala keeno ee xaaraya taanu maxaa ka shaqeynaynaa maxaa sa kaareynaa marka dawladda waxa kala yanaa maraakiibtaan laga daayo in eedu joojiseen han noo joogan in magama kala keeno way xaariyan anana maxaan wax ka shaqeynaa ma jeetaas geeli aad banno amal kala maheen dawladduna si hore u joojisay baa ugu mahadnaqayna oraad ugu mahadnaqayna in kana si hore ay noo joojiseen han noo joojiyaan ma aha markii ugu horeysay ee maraakiibtan kaloomaysiga ee masaalida ee laga joojiyo xeebaha galbeed ee gobolka Salal ayaan la diriyay Cabdullaahi tifiga qaranka magaalada Salal ee xarunta gobolka Salal wasiir guxigeenka wasaaradda beeraha Soomaaliland oo socdaal ku jooga waddankaasi Saudiiga ayaa kulan balaaran la yeeshay jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Riyadh sida warkay noogu soo diray wariye Cabdirsaaq Isaaq oo noogu soo warama waddankaasi wasiir guxigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Aadan Ibraahin Ashqara oo booqasho ku tagay magaalada Riyadh ee xarunta dalka boqortooyada Saudi Arabia isla markaana kala qayb galay jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Riyadh ee xarunta dalka boqortooyada Saudi Arabia kulankan ay isugu yimaadeen oo ay doonayeen inay qaran ugu aruriyaan wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer isla markaana wasiir guxigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ugu baaqay inay jaaliyadda Riyadh ay ka qayb qaataan horumarka wadooyinka oo halbowle u ah kobaca dhaqaalaha iyo isku xirka gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantiin waa salaamantii maqare salaanta islaamka iyo islaamiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ugu soo dhaweynaynaa waqtigeena noo yimi wasiirka oo inagana mid ahaa inaga shar dhoweyn inagaana yimid dalkeedii wuxuu inooy inana aynu wada ognahay imanka se socodkan sharciya inagaga yimid waxaan leenahay dalbi furan isaga iyo wakhtiga la socdaba yaani ugu soo dhaweynana qurbayaasha haddii dinkiis leeyahay waxa taageeroo dalkaynu uga baahan yahay inagu waxaan nafteenu ma kala maarano inaynu haddii isuu maqnaano oo wada shirno oo haddii ebinkiis leeyahay isku soo dhawaano oo shirar yeelano ayaa haddii ebinkiis leeyahay aynu waxtar iyo waxqabad wixii waxqabad inooga baahanna aynu haddii ebinkiis leeyahay waxqo wala qaban karno waxaan roo ka baahay gudihii waan isku dubay مشاريع راس وقتها سعودة مات واحد أقول من مثل وقوي بسفة عابة طب ما تعوين نقوي واحد وي وطبعا اسكو حريصة لأن قابو يوم ذا بنتي سيكا اسكو حريصة سياتي فيها كان اكتاب دوود الكيني بربا وان بربا يا كم وقت أهمية دلالي لما نكوى حيدا وعم بسوق قبل يوم كيف والمانتا ودوي كاس أيام السعادة لكم هو كوبا هل إلى يحيى الوحي ما أروه تليها عيدك أسلوب تا سومال لا سرية قوتي محمد حسين حيرانيه أيها السفر كنتي جاي شال كم قال هذا مندرا سقوا أكور قال حالة تقول حبس قاسي محابس تكو سجن taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliland sareeyo guuto maxamed xuseen xiirane ayaa kormeer booqasho ah ku tagay xabsiga dhexe ee mandheera taliyaha guud oo ay ku ehlinayeen kormeerkiisa saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta iyo mas-uuliyiin ka socota hay'adda OTS ayaa ujeedada socdaalkiisu salka ku haysay horumar
لطابن کرو او عیدم دا اسلوب تو ای کو سوپن دیگن گوده هم با حبسی دا دلکا گارا هن حبسی گا سی او کرمیر که کتگی و او تلیو حوشیگی این حد دلگا بلابو ای هیر گلیین ورشد عصری اح او کشقین دون تا مندیرا اید او هرانا ای حبسی گا دحه ای مگاله ده هرگیسا اوگا هیر گلیین ورشد عصری اح تلیه گود عیدم دا اسلوب تا سومالی لان وحا او شیگی این محابیس تا کحیدان حبسی دو ای اقوان کلا بیحی دونان لگا بلابو حد دا اسلامرکانا وحا ای سو بندیگن محابیس تی کحیدنی چل کاسی او سمین ایسا وحیابو لطابن کرو سید سریرها لبنکا ایر دسمیا شکل دوان ای بلع داله ای لگا هرگلی ای حبسی گا دحه ای مندیرا تلیه گود عیدم دا اسلوب تا سومالی لان او که هدلا یا وحیابا ها که گو آن که تلیه آهان انتا وحیل که هایو وحا او یدی وحنا بو آن خیه حبسی که تنسی سران این حموز که رو مدفعا یه فعا مراشا فعا تمعسی فعا قناد با تنو حکمی تای قاب با آن سیسین دعان تیتری حبسو وشقیه دکمی تای اولا وحا قصو اولای حبیس تغانا خصمر تلیه حبسو نمو عفلی تلیه حبسیگا مندیرا گاشان لدهه حسن محمد حاجی ابراهیم ایا ایسو گنا تلمامی وحیابها او قبسومی حبسیگا دهه مندیرا ایسا قلول که محبیستو ایسی حانیان ایا حد دلگو وضو اگاتین لبدرین وحوین سریر تی بالا دیگی فراش کی بالا دیگی برکن تی بالا دیگی بس تی بالا دیگی ایلا گوی wax ka dhimani ma jiro wa taasi aqalkii magaalada meel laga garta aqalkii cadaayeen ku nool magaalada kale meel laga garta taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliland ayaa xusay in hay'adda ODS ay ku caawisay qalabka lagu sameeynayo waxyaabaha horumarka leh ay sameeynaan isla markaana ay maxaabiista uga faa'iideysteen aqoontooda iyo cilmigooda sidii ay u bari lahaayeen wax isla markaana uga bixi lahaayeen halkan iyaga oo wax bartay si ay u noqdaan dad la dhaqmaha dadkooga oo horumar ku talaabsada isduwaa wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Sanaag ayaa shir jiraayay oo ku qabtay magaalada Ceergaabo waxa uu ku sheegay inay talaabo ka qaadi doonaan dadka caadeystay xaalufinta dhirta isla markaana ay la tigsan doonaan sharciga uu yahay waddankani Soomaaliland sida warbixintan inoogu soo diray wariyaha inoogu soo waramay gobolkaasi Sanaag Maxamed Maxamuud Saraaf isduwaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Hussein Cismaan Talaahi oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Ceergaabo ayaa fariin digniin culus xambaarsan u diray dadka ku hawlan xaalufinta deegaanka iyo gubista dhirta war saxaafadeedkan oo qabtay isduwaa wasaaradda deegaanka ayaa waxa goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela Dacar madaxa hay'adda kan dhalay ee gobolka Sanaag Xasan Cali Diiriye iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Sanaag oo iyaguna si isku mid ah digniin ugu diray dadka waxyeelada ku haya deegaanka inay ka waantoobaan ficilada foosha xun ee ka dhanka jiritaanka deegaanka haddii kale ay midan doonaan tallaabo sharciga waafaqsan waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Sanaag uu ka codsaday hay'adaha ku shaqada leh deegaanka iyo wasaaradda deegaanka ee heer qaranba inay soo xoojiyaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag oo ka howlgasho buu yidhi deegaanka ugu ballaadhan ee gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadka ku gacanta kula jira dhibaatada kaymaha gubista iyo goynta ku haya dhirta dhuxulaysiga iyo haddii ay tahay goynta dhirta daba goynta buuraha lagu hayo oo aanu talaabo sharci aan ugu ballan qaadin talaabo sharci ka qaadi doono annaga iyo ciidanka booliska iyo dhammaan heedda kan dhalay iyo iyadoo aanu ka amar qaadin la shaqeynayo gudoomiyaha gobolku ka warhayo xaaladda ka jirta in looga digayo iyagana bixin doona digniinta annaguna aanan had iyo habeen aanan ka nasan doonin iminkana aan ku daba jirno soo qaban doono dadkii hawsha ka qaybqeeda waxaanu ballan ka qaadayna ninka dambe aanu ku qabanno iyo kuwanba inaanu hortaagi doono sharciga annagoo u dhan taliyaha qaybta iyo saldhigyadeeda iyo gobolka oo dhan oo gubi doona waxa aanu aragnaanu qabanno iyagana maxkamad sharci soo hortaagi doona waxaan u digaynaa dadka birinsaday inay ka baayacmistareeyaan dhulka kaymaha iyo dhuxusha iyo soolka iyo gubaya waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay dowladda xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo oo kale go'aan adag oo ku saabsan xagga khayraadka dabiiciga ilaalintiisa inay tallaabo lama huraana ka qaadayaan kan dhalayd ahaan waxaanu dadweynaha la barbar taaganahaya dowladda inaanu ka caawino marba wixii ay nooga soo baahdaan iyo barnaamijyada shaqo abuurka ah ee dadkan sidii looga joojin lahaa waxyaalahan ay ku aafeynayaan waxaan u soo jeedinaynaa dadka ku welfay inay xaalufiyaan deegaanka khaasaan buurta kaliimada badan ee taalay daalo iyo buurta kale ee siraadiga la yidhaahdaba iyo suradba
وحكايدا قبرك سراج وكفاره أما وحكايد وحكي ربور هاسي قريمة ديلاه ودقية طالة وحكي مودا إن أولاب اللارن وكسوهر جيدة ديقا كيلا الوحي دادك وحن أقديينا ونقول على العلينا إن طلابة أدق لوافجين دونه وشرعجا وحن عقاشا إيه مدح لقبيتك قبرك خاصان مقارنة عيركابو وشيغيا هدو ترى إنتي الكذب إيه من لحيدين هدو بطلق وشيغ ومحمود محمد حسن صراف تيفي قرنك سومالي لان أرقابو أقاسي ما حكمين تكوميش كايريس كايا تابرو صحرين لباتن دختارو برنا أي دروس لحريدا daweynta iyo xakamaynta cudurkaasi sida warkani ku eegayay wariye maxamed jaamac galas oo barkani qaadanay 20 dhaqtar ka qala socday gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland kaasoo muddo shan asha uga socday hotel imber ee magaalada Hargeysa toobarkani ku baranay duruus la xidhiidha koortag iyo daweynka xanuunka AIDSka toobarkani soo qaban qaabiyay ururka dhaqaatiirta Soomaaliland waxa uu horeen munaasabada lagu soo xidhiidhay toobarkan ka hadlay gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliland Dr. Cabdirashiid Haashi Cabdi isagoo tilmaamay toobarkan qiimaha uu leeyahay dhaqaatiirta qaadanaya isku booriyay inay u gudbiyaan aqoonta ay ku barteen toobarka toobarrada noocan ah waxay ka mid yihiin kuwa ururka dhaqaatiirta xubnihiisu ay mar walba ka faa'iideystaan ee cudurrada kala duwan ama dhibaatooyinka badan ee kala duwan xagga caafimaadka ay kaga qayb qaataan waxaan u ahaa runtii mid si weyn ay isu weydaarsadeen waa aragnimadii iyo aqoontii dhaqaatiirtaasi meelaha kala duwan ay ka shaqeeyaan mid ka mid ah dhaqaatiirta ka faa'iideysanaysa toobarkan oo tilmaamay qiimaha uu ugu fadhiyo toobarkan waxaan u ballan qaaday inay gaarsiin doonaan aqoonta ku barteen dhaqaatiirta kale aan waqtiga u helin ugula adeegi doonaan bukaanka ay u adeegaan xagasimaha fulinta komishanka xakamaynta cudurka AIDSka Professor Cabdi Cali Jaamac ayaa tilmaamay in toobarkani wax weyn kusoo kordhinayo dadaalka lagula jiro la dagaalanka xanuunka AIDSka waxaan u jeediyay dhakhaatiirtii qaadanaysay toobarkan inay u gudbiyaan aqoonta ay qaadanayaan dhakhaatiirta aan waqti u helin toobarkan toobarkan oo kalena kulay marka dhakhaatiir isu timaado wuxuu noqonayaa kulay mid aad u sii cilmiyeysan ayuu sii noqonayaa waa waxaan laydinka fadhiyay weeyaan ee looga fadhiyo ururka dhakhaatiirta iyo idinkaba looga fadhiyo marka runtii waxaan rajaynayaa wixii aad kala faa'iideysateen idinku dhexdiinu inaad u gudbin doontaan goobihiina shaqadana u gudbin doontaan insha allahna ay kor u qaadi doonto tayada adeega adeegyada aynu bixinno ay kor u qaadi doonto ka HIV AIDSka iyo yaraynta ay yaraynayso xuquuqda laga qabo xanuunka iyo dadka la noolba waxaasoo dhan bay ka qayb qaadanaysaa runtii kula lagaga hadlayay arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga ee kasoo qayb galeen ganacsatada kala duwan ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee magaalada Laascaanood sida warkani ku soo diray wariye ay naga soo warramo gobolkaasi Barkad Cumar Axmed gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa maanta furay kulan lagu daafurayay shirkad kala umaysi oo magaceeda la yiraahdo Bontis Marenis oo maalgelin ku sameynaysa kala umaysiga dalka waxaan u soo bandhigaysaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool inay qayb ka qaataan shirkadan Bontis Marenis wareentina waxaa ka hadlay Maxamuud Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda kana xog waramay muhiimadda shirkadoodu iyo maalgelinta sidoo kale waxtarka ay u leedahay bulshada dhanka maalgashiga waxaa looga mid noqdo oo qof kasta oo reer Soomaaliland mid ganacsada ah mid aan ganacsada ahayn mid shaqeeya maaragtay inay waxay ka mid noqdo oo fursada ay dadkii la siiyey iyadoo loo siiyey inay shirkadii la maalgashado oo dadku lacagahooda ay ku maalgashadaan si dabadeedna shirkadii u shaqeyso oo operation u noqoto dabeetana wax soo saar soo noqoto bulshadiina ay ku dhaliso ujeeda labaad shirkadu maxay hadal leedahay taa weeye shirkadeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in degmada Laascaanood gobolka Sool shirkadu maaragtay daafurka ku samayso oo bulshada reer Laascaanood Axmed Cabdulqaadir oo ah gaasimaha maalgashiga ee shirkadda Bontis Marenis ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay shirkaddanu waxaana hadaladiisi ka mid ah sida tan gobolka Sool khaasatan caasimadiisa Laascaanood aanu shirkaddan Bontis Marenis ku daafurayno waxaa runtii yaraba labaad farxadiya mudooyinkaan filayo waxayna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankaasi iyagoo soo dhaweeyay maalgashiga dhinaca kalluunka ee dalka gudoomiyaha ganacsatada gobolka Sool Cabdirasaaq Axmed Warsame ayaa isna dhinaciisa sheegay in maalgashigu shirkaduhu fursad weyn u yihiin bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Faarax Aadan
ayaa isna ku booriyay ganacsatada iyo bulshada ka soo qayb gashay kulanka ballaaran inay doorkooda ka qaataan dhanka iskaashiga ganacsiga. marka labaad waxaan soo dhawaynaynaa shirkadda Bortis Maamul maalgashiga ku samaynaysa kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee dalkeenna maalgashiga magaalada ku yahay dhaqaalaha iyo ufurka soo galo sida soo baxay muddo kooban oo qaran iyo xagga xoolaha qaranka oo dowladda iyo dhaqaalihii feeraha kalluumaysiga inuu soo baxo wadanka ugu saddexaad marka laga reebo madaxweynaha ku casimo kale وبرخض أمير أحمد تلفزيون كقرن كسمالي لان لاس عانو قدومي حفيز كامتحانات كقرن كداود محمد فارح يا كورمير شغل كتغي دوكس تغسري أهل الرشاد كاسيو كساب سنة هبك الله قادو امتحانات كقرن كا قدومي امتحانات كقرن كسمالي لان ويهلين ايو قدومي ها قبل كمرود جاحي وح برشاد ايا ساك بوغضي اما وكورمير شغل كتغي دوكس تغي رشاد سكردري سكول يدو هالكا سنة سبالاران يقصو دوئيين معلمين تي ياردي دوكس تغاسي halkaasii ugu horeen uu ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Ahmed Faarax oo sheegay in dugsigani ay sababto u soo boqdeen ama kormeerkan ay ku yimaadeen ay tahay in ay ka qayb qaataan hawlaha waxbarasho ee guud ahaan dalka ka socota iyo gaar ahaan badta dugsigan gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ayaa mar uu ka hadlay madashani waxa uu sheegay in ay wax ka bedeleen qaabkii ay u qaadi jireen imtixaanaad dugsiyada sare isagoo tilmaamay in hadda loo saari doono macallimiin iyo guddi u gaara guddida xafiiska imtixaanaadka oo iyagu si gaar ah u soo diyaarin doona gudoomiyaha oo ka hadlayna waxa hadaladiisii ka mid ahaa mar haday anigana taariikhda noo tahay anagana madam von forki koowaad ee saadna maalintii koowaad aad u yagana la joogno aad baa runtii idin ku hambalyeynaya weliba waa idin ducaynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan ilaa awrka horeba ilaa awrka dambe saanqaadkiisuu leeyahay irsaadku kuwii u horseeda guul lama hadiyo guna waxaa si guud halkani uga hadlay maamulaha dugsiyada Arshad Maxamed Aadan Askar oo isaguna ku soo dhaweeyay mas'uuliyiintani ka socota wasaaradda waxbarashada iyo guddida imtixaanaadkaba ayna ka qayb qaadan doonaan qaadaanka wadooyinka horena ay uga qayb qaateen lacagta qaadaanka ee wadooyinka oo runtii dugsiyada wasaaradda waxbarashadu kaalin mugla aynu doonayno inuu ka qaadano wasaaradaha dhana runtii way ka qaataan oo waa la tartamaya inaguna baahda wasaaradda waxbarashada aynu ka midnahay waxaan runtii rajaynayaa inaynu kaalin mugle dugsiyada irshaad haddaynu nahay iyo baahda aynu ka midnahay ee reer hudhud dalada hudhud runtii waxaynu ballan qaadnay oo ay ballan qaadeen in inta ugu yar oo ah waxa ugu yar ee laynaga sugiya aanu bixinaynaa inay noqoto $15,000 inaan qaadanka kaga qayb qaadano maamulaha guud ee dugsiyada irshaad ka bacdi isaguna waxa madashan ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee irshaad secondary school Cabdirixiin Xasan Daahir oo isagu sheegay dugsigan irshaad secondary school inuu ka mid yahay dalada hudhud ay ku buuwabeen qaar ka mid ah dugsiyada caasimada maamulka gobolkaasi Gabeel ayaa tababar u furay halwadanada ka qayb qaadanaya ololaha maalmaha caafimaadka caruurta sida uu warkani noogu soo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim. Tababarka caafimaadka shaqaalaha ka qayb qaadanaya maalmaha caafimaadka ayaa maanta si rasmi ah magaalada Gabeel ay gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gabeel si rasmi ah loogu furay. Tababarkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaale aad u tiro badan oo talaali doona dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabeel iyo degmooyinkiisa ayaa goorba waxaa tababarkaasi hadal kooban ka jiray iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Dr. Ciise Sheekh Maxamed Warsab oo ku tilmaamay ahamiyadda ay leedahay maalmaha caafimaadka caruurta oo ku tilmaamay guud ahaanba loo baahan yahay in si rasmi ah looga wada qayb qaato isagoo shaqaalaha caafimaadka ku tartamay inay xil iska saaraan guud ahaanba talaalka maamaha caruurta oo guud ahaanba ay ka qayb qaadan doonaan shaqaalahani madaxa talaalka gobolka Gabeel Aisha Cabdi Cali oo ay koobeen halkaasi ayaa sidoo kale tilmaamay in guud ahaanba loo baahan yahay in laga wada qayb qaato maalmaha caafimaadka maayarka golaha deegaanka degmada Gabeel Shaaci Maxamed Muuse isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sidoo kale kula dardaarmay in loo baahan yahay
إن جود أهم بقى تهاي ما عافيماتكو هو جود أهم بس وما لنا كصعبة بس أي تدوينه رجع بلكي تدوينهين إن سجارة حلا سكجة سارة تلال كجود أهم بس شيء إن تذكر كده قانون بعينهين إن لا تلاله سدأي وسارة عافيماتكو شكتة يوري ما يركوا رماسي قال يا يوحى يوري intaas oo qof oo halka fadhiya oo reeg digliya oo maanta shaqada gacanta ku haynaya oo loo diibayo oo toobad uu qaadanaya inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan iyo gobolkooda degmada taasi waa arrin guul ah oo sharaf weyn nin fara badan oo noocan oo kale ah waxay iska dhici jirtay oo caado u ahayd dadka bahaydaha in ay sameeyaan بلاعك كلنا ما يركم مجالين قبل أيامات مركي وقارن سيكا الله قودهم بعد لا يوصل شديان حسب هذا معارض كقودهم حل ما كتر صنقلا وكيلنا الصومالي لا تاسو ما يركم قبل كجتش وابي هذا الخاسي كسو يري حل ما كاسي أو كتر ما مي إنا يوحبك كمشيرات هاي استمر كاسنا وقرنا يوم سورية الله تركي ما يرهن ما يركم مجالين قبل شعي محمد موسى وارماسي كان يا يوح يري سيدي ابو خدعه يعني قبل ان مده قفكه هلك او كل شيء اي وكسو جيداي انو كفانا عيب ما وحا امديسا لو سمينو كقبطانا عيب ما تاسي واتا حالي تي في وحا كو اركي ان حلي ما مشيت كاله وله وحا اركي ما يفيو توريا دا تايره غبيه وحا حسد الوادي een in ugu jireen haajimataan war aanu taayirana ma tuuro waxna ma gubo waxaad ogaataa bashiir oo wax kale ma jiraan magaalada nabadgelyadeeda aniga ka masuul inaan anigu mudaharaad abaabulo ama aan taayir gubaana sharaftayda maaha mas-uuliyaddeedana maaha waxa loo baahan yahay qofku inuu mas-uuliyadda saara garto mahmaaba waxa tiraahdaa إذا زاد الشيء على حده انقلب على عكسه قفكو هدان مسؤولية سارة قرانا إنين يوحى الله ترتيه ما نديد كيسي وحا وهي مغلوب كيسبو كشقية ويحي يدان قونتي لي فهميني ويحي كلاني عيسو مالا كشقيني عنو سوى جيدين يا حلبانكا اون لايا وارف قبلي وحي كشقيني سا عافمات كان ما انتهي نوفر دمو ويسكو تشاني سا xilligii beeraha la qoday baa dhow bishan maanta inagu soo fuudalay waa bishii seen ma weydaa ama diraac cawdhal iyo cadhaqoys baa ka xigto xoolii baa noo dhalaya maanta arrintu waa soo dhalatay sawaabtana maayarka ayaa maayarku waxaa tan intaas raaciyay guud ahaanba aan bashiir tukaale garanayn shaqada isaga loo doortay isla markaasina ummadda madaxa isku gelinayo guud ahaanba ku dhaqan magaalada gablay waana macaandeeg ibraahim tv qaranka gablay maamulka dawladda hoose ee degmada Barbara ayaa gubay badeecada waqtigoodu dhacay kuwaas oo laga soo ururiyay meheradaha ku yaala magaaladaasi sida warbixin umurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariye Cabdisalaan Xariir dawladda hoose ee magaalada Barbara ayaa gubtay badeecada waqtigoodu dhacay oo laga soo ururiyay gacsada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Barbara agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee magaalada Barbara Maxamuud ducale salaabaan talaabo ayaa sheegay badeecadahan inay yihiin kuwa waqtigoodu dhacay oo ay soo ururiyeen howlwadeenada ka howlgala waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera waxaanu mahadnaqay buuqadii soo jeeday shaqaalaha ka howlgalay badeecadahaasi dhacay inay isku soo ururiyaan iyo weliba ganacsatada iyaduna gartay inay dadkooda waxyaabaha dhacay aanay ku sii daynin isla markaasina la gubo bismillaahi raxmaani raxiim waxaan la gubaynaa raashin iyo dawooyin iyo sharaab aan idhaahno badeecado kala duwan oo ay soo ururisay waaxda arrimaha bulshada qaybteeda hayjinta dawladda hoose Berbera ay ka soo ururiyeen ganacsato kala duwan oo magaalada degan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha howlgalkaas sameeyey waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadihii ku simay gacantooda ee aan ku sii daynin dadka aad iyo aad dawladda hoose magaalada Berbera ay gubtay badeecado waqtigoodu dhacay hase ahaatee baryahan dambe waxa ay soo taraayeen dhaqdhaqaaq ku saabsan in badeecadaha dhacay iyo raashinada xumaadayba dowladda hoose ee magaalada Berbera ay xil iska saaraysay inaan dadka lagu sii daynin Cabdisalaan Xariir tifiga qaranka Berbera maayarka magaalada Garaadago ay weheliyeen xubno ka tirsan maamulka waxbarashada gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay dhismayaal dugsiyo cusub oo laga hirgelinayo degmadaasi sida warkani ku eegayo
وريه مدر آدن سعيد ماهر كدق مدقر أدق فارح آدن عيسى يقدم يكو حيقينك وحبارشة دي قبل كالسناق أحمد عيسى السيقو أيار داقح دقال اسمي يار عسوب ولقو كرنين يو اسكولة دا تولوين كفردقاب بالانبال إيه العدد ودمان تود هوست دق مدقر أدق اسمي ياشن عسوب وإمال قلنيسو هايد دا كير اسلام ماركانا آي ديسيسو هايد ودانيقا آي السلام وقدوميا كي هي السحاق وشامع مناسبتي دغ دغ ايي اوغو هورين وخا كا هادلي قدميه كو خيغينكا وخبرشده غوبلكا سناق احمد عيسى سيغو iyo sirkaalka socda hay'ada care maayirka magaalada gabiilay ayaa dhagax dhigay dhisma dugsi cusub oo laga hirgelinayo degmadaasi sida uu markale warkani ku eegaayo wariye nimcaan deeg ibraahim maayirka magaalada gabiilay shaay maxamed muusa ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha hooyo waxbarasho oo lagu dhigan doono hooyga diinta isla markaasina ay maal gelin doonto hay'ada sumaal khayriya ee imaaraadka carabta waxaana goorreynba ka warbixiyey dhismaha dhiskani laga hirgelinayo magaalada gabiilay ee lagu baranayo diin sheekh mustafa cabdi gaboobe oo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta imaaraadka ee sumaal khayriya sidoo kale iyaguna halkaas waxa hadallo kooban ka jeediyey culimmadiin aad u tiro badan oo ka mid ah ayaa sheekh cabdilaahi makawi iyo waliba sheekh maxamed muumin sheekh cabdiraxmaan شيخ حسن علي او دمسوريين تاسي او دمات شيخ حسن عثمان او دمات او دمسوريين تاسي اي سو تشيديين استمركاسين سو دوريين انو باين سو دوريو ميرا دين تا اسلام كان لغو برتو استمركاسين ايهين كوا كريا لغو سو ديردو ادوكا يا اخربا اجر يا حسنات دقهل ايو ما يركا مغانا بالقبل شعي محمد موسى وعلى القومان هالكاسي كتير يا ياش يقول نقود عام باي كمان مران صوت ويسمع الدوكسياني وحبر الشضاء اللي قهر كنيني مغانا بالقبل مشروع عمان تهالك على قد السيو وقيمة وين وفر ديه قبل ورنتي ايريه ده مانتا انو تشوقنا انا مكر هادين اني ماركتي انو انتي هرم مانو قين مشروع سيدان وقلاء مساجي ديو ماركتي اني معادر سوق وفران aan dhowr jeer weydiiyey Mustafa Daawud iyo rag kale oo fara badan oo waqti masaajid halka hoose laga dhisay aan ku leeyahay magaalada dhinaceeda kale iyo masaajid u baahan maxaad ugu tala gashay ayaa waxa ay ku bishaareen in masaajid laga dhisayo runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay waan macaan dhig Ibraahim TV qaranka gabeley dugsiga Sheikh Yusuf Sheikh Ibraahim Sheikh Madar ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo gabagabeynayay tartan ka socday dugsigaasi dugsiga Sheikh Yusuf Sheikh Ibraahim Sheikh Madar oo hore loo oran jiray gacaliba aya xaflad ballaaran ay soo agaasimeen ardayda dugsiga si ay abaalmarino lagu gudoonsiiyey macallimiinta iyo ardaydii ku guuleysatay tartan ka socday dugsigaasi ugu horeena waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Saciid Cabdishiil oo ka waramay xafladani ku saabsaneed waxa kale oo ka waramay sida ardaydani ay uga qayb qaadato horumarka dalka iyo sida ay qayb uga yihiin waxbarashada dugsiga waxaana ku soo bandhignay xafladda abaalmarinta lagu gudoonsiinayo ardaydii ku guuleysatay tartanka fasalka taliya ee ka socday bilyahan iyo macallimiinta maamulka dugsiga oo loogu sameeyay abaalmarin ay xafladda ardayda soo qabanqaadiyo fasalka taliya ayaan caadi ahayn ugu mahadnaqay waxa kalaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta dugsiga sida sharafta leh xiisadoodii noogu daaqay inay xafladdan maanta laga qayb qaato gudoomiyaha waxbarashada gobolka Murooda Jeex ee bariga Hargeysa Ismaaciil Cali Faarax Dhubato ayaa u mahadnaqay ardayda xafladdan soo qabanqaabis waxaana uu soo jeediyay in ardaydani ka qayb qaataan qaadanka wadooyinka ee guud ahaan dalka ka socdo taasi oo sheegay in wasaaradda waxbarashaduna ay si weyn ugu heegan tahay sidii uga qayb qaadan lahaayeen ardaydu qaadan ururinta loo wado wadooyinka dalka oo dhan mashruucda wasaaradda waxbarashada ku jirta la ilaaha wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland مشروع آخر با قل لقلية أبني شهر ما سوغ لقلية وعلى إلواء وضرع إرقابة وكلية إما كبير دقيستا ماها جدك عاد كونه تصلح لي لبنه تبلي قبنه أفرنه توجه عليه تعرقابة كل واسكم وحاني دكارة سنية ولا يبتمد حويني
وحارديدان إسوا قبان قابسة حفلة دنيا إسوا بانديغين روايات إيا قبايو كهالي يوح برشاد إيا قيمة هاي لاد هاي يقارهان بدوك سيغاني هورا لورن جريقا عالي باح كبقبادين وحا هالكاسي عرديدو إيا شهادو ينكو قدو سيين مامولها دوك سيغا سيغيد عبد الشيل إيا قار كاترسان معالمين توحكا لكتا دوك سيغاني intaas waxa ku dhandhawday sheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow warkii telefishiga qaranka Soomaaliland oo idinkii imanayay xarunta TV ga ee magaalada Hargeysa waxaana warkii idin soo jeedinayay anigoo ah Muniir Axmed Ciigaal intaan mid la mid ku kulmi doono waxaan idin tagayaa salaamun laahi alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.